Orada video vardı. Ana o su kışı daire o. Evet, Akbar. daha so iyi var onun saat hay. Ma fi ana kaysa şu wa tawa war wa gabani fanaad gabani wa hawa yo da fuk. Wa fi sana. War wa gabani fanaad ya siyaasa Washington degree. Iyi war ina der saat hay. Wa hawa jans ma ku haya. Hay wa khaldan le badle fraa lu hay gelin da hiro. Ma ku gili ma gabani ani wa han taayrada haya gabani ciisa da tahay. Ee degree mesh li aad siyaasa Washington fanaad ee Djibouti. Waxaan hayaa inaad tahay gabadhii isbartay ilka casi iyo nicimo joker oo Yeah, who should? xaafadooda arrintaasi haa ama maya Yes. gabadh isbarta ma Bad tahay ba lugaa igilisa dairo. maya badli badla aan ba ani fiiri ani wax baan baaraya soo ma Haya ku sheega laakiin adiga dair waxas ani tiri ma tiri waxaan faashiriya anigu waxaan ahay investigator ahay waxaan kare entertainment ihiin laakiin adduun baarana صح أنا واحد مغلي هبين إني إني كنت تمت تدمين كنت تمت كاس أضرع أنا برتاح ربع إيه ما تغنى أنا كدي بوحان مغلي إن أو دور جي كل اللي حضي إنك أقول جي أجا إن لجا وحي أو دمبيلة على حاجة أنا كت هاي وقبل دي واحد كشغل يسيح عفوا دي كلا إن لجا إلا يو صعب تعطى دمبيلة مقالة مش مقالش دمبيلة إن أتحي إن عني دمبيلة حياة ha maqaalaysa sabta ala isbartay ala soo guriga ku kulmeen ninkii naagt xafada xagana soo bartay laakiin laba wiilun baan la joog labadii wiil mid kamid ah ku sheegay miya arintan daahiro adigu ma anigu ana soo siiyay ma sheego dimay adduunyada ma aragtay labadooda aniga iyo laba qof oo kale aan ahayn af shan qof baan ahayn maqsoon tahay ayay ma afar qof baan ahayn labadooda iyo aniga ma shan qof baan ahayn iyo laba wiil oo kale marka waxay ka dhigan tahay anigu kuma sheegin iyagana kuma ina sheegin laba wiil mid kamid ah ku sheegay adigu adigu aha soo sigaa laba wiil mid kamid ah ii sheegay runta waa wiil waxay sheegay ha okay waa sax waya arinta xaafada la isku bartay ayaa dhab ku dhudhuuma jiray markii dambe uu aqbalay ninka maxaa la siiyay naga dhaaf maya run ii sheega maya adiga caawi ilaahay baan kuu dhaarin maya ilaahay baan kuu dhaarin in aad erkowde ina ilaahay haygu dhaarinin iska daa mid kale ma bakhti wasi ma fahanti daahiro inaada maya ani waxaan ka hadlaya kaliya caafimaad qabkiisa waa ninka gabadhaas gabadhii maxamed cumar ee sheekada ahayd ee nimcu qaba soo ma gabad nimcatee nimca xaaskiisii horaa ha xaaskiisii hora waa naag bakhurtooyo oo landheero oo gob ah oo maash maash alla halkan degan oo naag landheero ah oo idib iyo akhlaaq ilmaha uu soo ma masha Allah oo idib soo ma oo fariid awli okay su'aal baan ku weydiinaya hadda filsan carab baa laysa qoray daahiro maxay jira ya filsan carab baa lilay maay inuu ka anaa qofna maay anaga imiga qofna caaymay fiiri fiina baqta oo fiiri caay wa caay fiiri filsan anaga imiga qofna ma ina adir daahiro waxaan ku leeyahay caaydu waa cad qoniima ah anigu ahaa oo telefoonkayga kala hadlay laakiin anigu waan arkay koo dhahay sanadka hor baan isnaqaanay kan baan isnaqaanay halkan isku naqaanay everything proof baa adduunyada yaala ma fahantay proof baa jira dad nool ba barta la soo fariisan karaa laakiin aniga maba rabi drama iyo ay istijidii de aanu ma caytama inaad ernaagta laandheeraha ee banaanka degtay toobinaysay laabta ka xadanaysaanahay marka maba rabi dagaal iyo buuq iyo maxaa ii soo arkay inaad er okay fursad hadda ku sheeg caawa ma dhin waxa laga ordaa muksoon tahay inaad fursad hadda caawa ku sheeg ma dinbi iga dhigaysa laba arin buu iga bal qaysa waxaan ku sheegayaa ku saabsan adiga oo xor ah markaan sheego inaad dinbi iga dhigtana ma rabo dadka ma raqaatay yihiin ina ma taqaana aad ii rumayso oo haday qaladaad sax tahay aad shacab u sheegto waraba ya aniga hawi telefoon baad wataa iPhone sax ku hore waxaa weydiis telefoon oo in leban ah kadib waxaa qaata telefoon oo tu alifa hada waxaa wataa telefoon iPhone oo ah 13 Max Pro waa wataa WhatsApp yes, numberka
WhatsAppka oo kuu shaqeynayo suuqiga lambarka u dambeeyso war lambarkayga meesha ka sheegay waan ku meesha ma sheegay kama sheegay kama sheegay suuqiga waxaan fiirin waxaan waxaan fiirinaa saa u jir ani waxaan doonayaa inaan dad kasto maalinta si sample professional u ahay waxa lagu galinayaa baa lagu leeyahay daayro ma ka cararaynaa deer ma aha cararin iyo aniga oo kuma gelinayo hadda iga boqosay su'aashi adiga boqosaysa waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan tukiyo hidiyaha haddii ma lihi fiiri sax fiiri anigu ma haray aan siisan professional u ahay anaa wax turay mooy waxa aan samayn karo isan professional wax inaan siisan rabaa okay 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 aniga ma samaynay wax qalad qofna caaymay xaraam bay tahay waa ceeb okay sax sawir okay bal daas akhri aan gartay nambarkaaga waxa u dambeysa 25 صح ادي ادي هكا وحن كو هيا دوكيومنت سيرا وحن كو هيا دوكيومنت سيرا قرالو هي عدد اديي نعيمه جوكس داشتين او هلكت كاشنا او تليفون تليفونكا تليفونكا اي كولا جات كاريسا هكا كو هيا يا سي ماركا ينادر يا كو سي ماركا ميدا كو سو دتاي تو كاسرا كو تارين واتساب كاغ مالتا dayna adey fiiri anu madaxay xanuuna inaada idigayso mayada ku soo dirtay markaa waxaan iyada iswiidaarsanay adiga waan hayaa telefoonka isticmaalay si version kiisa is sheer lambarkiisa ku sheegi kara inaada ma ayo ma ido mayada ku soo dirtay mise halkeed ka heshay he ayada maaha he ayada maaha laakiin waxaan la yaabay gabadhaasi waxa ay ku soo direysay ee kula taasay sidii xaalad tahay ayaan ku hayay marka su'aal baan qabaa caa waxaan rabaa su'aashaas kuni afar boqol baa inda wareysa sabka dal istimaasha daahiro su'aalo kuni way kan sawir daan tosfi yaan waan hayaaban ku hadaan ku soo diraya dadood waxa dhan cod aad ku ahaashay islaafteen qoraaladii aad islaafteen wixii dhan oo nambarka seenaatay ku dambeysa aad ku istimaashay kulli waa ku soo diraya hay marka waxaan rabaa su'aalna ku weydii hadaan ku ogtahay waxa dhahaysa abaa su'aal maxaa nabaa soo gudbiyay hadhaysa waxba kama ogi haye maxaa nabaa waxa kii oo gurigaaga lagu siiyay oo ogtahay ma jiraa waxe wax gurigaaga lagu siiyay ninka lagu baabay oo xaafadaad intuu joogteen lagu siiyay oo ogtahay ma jiraa meel ka casay aftigay u baabay hadda mushik ma taas kaagu jiraa nade okay okay meel ka casay u baabay ya shik ma kaagu jiraa okay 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 di qaba ka duqa lagu hayay gelis ka war aftigay aad ay sofrin saray daar cali soo yaynaaya hadda aftigay hadda arintan arintan su'aal kale aan qabaa hadda arintan soo bandhigo dadan ma kareen la soo caayaan ma caytan daahiro ay ma aqaano naag fariid aan ahay naagta duqunta caytanta inaadeer ay ma kareen ma iga deesis ka kadan badan ma ay ay lamaro ay lamaro qof ay hadda soo bandhigo fiiri iyo ku rabeen ku hela fiiri waa rabe inta soo jeer baan damacayna ku soo wado waan ka yara baqde markan buufsiga wada qaba hadaan soo bandhigo waxaad laabsteen adiga iyada oo aan wax xaflagaada ma ahwaan maxay igu sameynayaa warbixin isugu ninkan aan u jawaabay falsana iska ilaali daaroodka siyaaro kula waraanay ba daarood dhaleen oo rag cadcad u haya maxay daarood aniga qaadi karaan ninkaaga soo ogaadan baa ilbaha u dhashay ilaali baa laygu yidhi anaa ba daarood maxay laga qaadayaa daarood ninkaaga ogaadan maaha usacaynaa deer iweydi waxa la waxa jicishid oo iga xanaaqsiyeen bay fiiri ninka ilbaha soo ogaadin ma yes ya waa ogaadin ha okay okay gabadha aad saaxiibad tihiin haddii aan soo bandhigay waxaad dhaafsateen ma ii fasaxaysaa mise wax daameji ku gaarsiinaysaa may inaad horta fiiri waxaad i fahamsiisaa horta ani mid inaad iga jaahil tartaa rabaa mugsoon tahay waxaan anay iyada ku wala hadalay halkeed ka heshay sidee u heshay ma whatsappka nala isticmaashaa sidee wuxuu jiraan yaasa ku siiyey i wanna know mugsoonta ma inaada gacansadba professional waa wax shaqa oo professional maaha waa la yidhi sheeka soomaaliyeed maaha laakiin aniga waxaan ilaaliyaa dadka qaar way fahmi karaan qalad laakiin wallahi fayal waxaan ilaaliya wax badan anigaan hayo meel ma geliyo ama amuqsa aan ka hayo ama dad kale aan ka hayo wax aniga aan hayo macluumaadkayga ah inta badan meel ma geliyo waxaan u gelinna waxaan u baqayaa in aniga dastii qof wax loo yeelo صح ما انا مجد. درانو قبل داس وقبر ولا شيء صاحبه دي بيهان ترتي بريي هوره
إمي كصاحبة منين لكن ما هو ده اسمه الدجال اسمه الدرين وإحنا نجمع الحيان وقبل ما بنان كذا شوكتها لكن بال بدأ عندنا مين دول كل تعيش شلا تعيش كهر بال عندنا مين وضع وضع كمان قرص how do you know I know it وابن وابن عندك أنا هذا التليفون كأنه طورة ضربتها داهي روي وضع عليك كمان قبل هاي دمرك هاي إذا واد أنا هذا واحد يفانسيني ساعة هذا إذا واحد أنا قد حواسله وهذا الشين واسلش كستين سوشيال ميديا أنا وحنا ودي فيلم مية مركز مية أنا إذا أنا محزن محزن لكن أنا عطيها بيني حماسة تستي الله وعظيم أنا عطي يستكار قادم أذكر العيسى كوع العيسى وعطي كامل قادم بكم حفيني حلكي نصف يعني هكاس إيه عنده ما يكون مع العلنين هذا الكودي تلفون كم مع العلنين أنا حتى وحان أقعدي شيء كذا عادي إذا نقدر حيسة إنه بوقت هاي أو ذاك نوتشليسين because the way he نقع قبل ده وقت هوا ما الواحد كتير مداي لا هاي نيا نيا أنا وحان جري المجرم ورنت ذا خشة والله وحنا قد حي حي المجرم لكن روح أنا عن حقه هيا جري جا إنه كبرتين ماشي كوت مسيات واشنطن أي كل جوقتي ماشي ما أنت كودي ما واي ما أنت راد ما كودي جدا ما واي أي سكتي هذا يقول هذا نك وع هذا الوعي وحنقرأ حكم هيا إن مركو جو هسي وكود دوب جري وماشي الجوس الجوس جتين عفوا ما جري ما دامني أقدر البول الشيء وحنقرأ أكيد مركي أي تكتمل يا بروس قراء الله ذي عاطف خص الضغط يقوى وجوه بتي وحده دحمري يا معلومات كاس عيان عنيق هيا ظاهرة هن ما هو حق وح ميناي أمان كوع ميناي ما فهمتي وحكله عن هيا عندهم كسابسل فلسمية أو سهرة وبابا يان هيا أوف كاس كويس كسر غبر بري وحيا بس شنو جينس السلام كنا ما أقوله ما يعرف ظاهر مين بكا خلدن كويس كسر هذا كمية بربرين دور سنة كهر بيكالتجين لا بس سنة ميل حسب سنة كهر أدو أقولي راتو على بس أنا كهرباء كلا تجين، إسق أفرقوا إسق شوقي، مارك رمضان كي ماركو صار نكون يوم بين معنا إسبرتين بهيد أو دي أنا أقولي التلفون كي أقول عهيد، لكن قبل ديسا كما ينادو القادة إني معقف كسبين تسال الشيء قاين هذا، كودي، كما ينادو القادة قبل داس إني مع هورنا مارهو لا كلا تجين ما شاء الله، طيب، أوكي لكن ee moqti hay ee fursan ay hadh ba ku sheegaya anaga imi goofina ayna mararno ee shaaban baruuja inaas afinay u baanta laakiin moqti hal xab inay inaadir laakiin ma iskile isid waa gabar Soomaaliyeed ma inaas afinaa oo qolay damaan ku jira keysan ku jira de keysto oo ahnin anaga waalid noo ah oo aan ka dambeyno oo boqtooya maya inaadir eeg midan ku sheegay inaadir waa gabar Soomaaliyeed waa hooyadaayo kale waa walaashaayo kale waa gabadhaado kale marka anuu waxaan ku oran lahaa إن هذا والله دو دو بو إسكتورو داسيت قبل داسيت إسكتا إن هذا والله فرصة الموقتاي فرصة المية أوكي وكايا لك فرصة الموقتاي موقتاي سومالو مانتو وان عركي سومالو ويقون سيحركو ويقون بلتجيست لكن موقتا فرصة ني ديان ماني سيحرك موقتاي قرآن كوفوكيري إي موقتاي لبكو أوليه أنا واقع بحمدس دا أدود قف سيحر تذين هذا الواديق وقف كي نفتا كتريويان آخر والقوا إستا أنا قف إلى بن آدنا، مثلاً أنا واحد قبى، واحد قبى ضبط أو إهل قرابة واحد قبى إن أرنت نكاس واحد كل عي، إن متقنا حلو حلو، تابتوه إن كان وعاب وبدوليه هاي وقايا ده شيء عاب ده رايد بوليه هاي، واحد قفك شكلك وحترم وعجيبة، ويا بقى أنا عدين كذا هيو، وأنا أكيد أنت مدوح بارين وحكم ده ويا بس، مثلاً قف له سحره. فكري أنا رافنا عين رافنا مجلس عشيرين أظن واحد ولا أكتر ورنا هذا أنا عام إلى الأساس سحر هذا ربته ولا على إياه اللي ربنا هستامك سون تاي تايرو أدونك سحر بقول نبي بدنا يقلي جدا هذا واحد ولا كان قائد ويا سحر كي واحد وقائد ويا أنا هذا راني بدنا يقلين لا تتقاني تايرو مشاكة وثقتك كفر يا وراك لكن من كان سحري كل سري أنا قلت شيء بقول كل داي لكن
ويا عسيك إسكت دافن تلفك واحد كجرو ما دي فتحي أنا صوب بندقو بطلع سلاف ستين مركا ها ما هي سو بندقين نادر إسكت دا إلا أن كوداش إسكت دافن نادر وحس سيدكو لكن طاهر وبلي نادر أنا لهم بركاجة ما هي إسوا نمر الروا قبل وحا وحا كو كو نعم واحد يلا بس يعني أولا نو واحد يا واسي والله نادر والله I wanna know in other waxa la markay gaad ku heshay sidii waxaan ku wala heelay aku heshay sida waxa soo dhan information ka soo dhan ku heshay inaan ogaadaan raba wala yani miri marmar maaragtay waan yar iska sii noqdaa waxa istaahda new waxa maad waxaysa bal wayay way codayntiyan usoo laabanaya gabdhuhu haddii dadka caayaan dadka dulmiyaan ay banaanka ku yimaadaan in la dhaafmaad u codeynaysa kiis aan ku raacsan tahay mise in gabadhu dadka ay saacayeen oo dulbiga joojiyaan gabdhuhu ayaa saacsan tahay in aadar aan waxaan aaminsanahay gabdhuhuna inay ragga ku xadgudbin ragguna inay gabdhaha caayeen sababtoo ah aan waxaan aaminsanahay wiil iyo gabadhba waa isku damiir qofka diil caadi waa bilaa aadana uu damqanaya ma fahanto hore aniga anigu daahiro inaad maqashay ma garanayo ay Soomaalida banka qarxaysa ku badan qofka bilaa aadanka ee Soomaalidu waxa ku jirta miino qarxda may wuxuu daaru waxaad arkaysaa laba qof oo qofka kelmad yar oranaya qofkii kale uu qarxayaaba sidii miinada waruntaa walaal waxay isku walaal ee daaru waa nin aan tani galayahay waxay isku daaru waa nin caana ee siyaasadda waxaas waa ku taageeraa ruu siyaasadda kale wax karbaashay waa ku taageeraa daay mar horto ii sheega waa een way taasi professional buu yahay een xar waa dubin kara waxa waa dhisan kara yaa daahin een laakiin baalka daahir een waxaan caaw meesha ugu fadhiya in dumar shirkadaas ka bax sharaftiisa ka weyn een ninimadiisa ka weyn een xagga tolka xitaa uma wanaagsan een gabadhan nicma joker iyo mid kale daahir walaalkay caaw waxa meesha ugu fadhiya marti uga ahay afkiisa soo maray mar dambe waye kiti waye waa ku digeystay ka waran hooyaday markay lacayay maanta dhan naagtan qabo lacayay ilmihiiga iskuulada lagu weeraray waxaan dhalay loo hanjabayo lacayay loo gafay ay soo dumar ma xalaftay waa dab darqtaas waxa sameeyay markan maxaa ku sameeyaa hadda waa kala joogtaan walaal wixii waa dhaceen wax ka sameeyay ayuu sameeyay ayday amir sameeyay waxa dhawaa daawanay ma faahfaahin marka waxaan raganimadaada iyo xaliyahaaga iyo ninimadaada ayaa waxa dhawaa ka aamus xaaskaaga ilmaha iyo hablana waa dhashay walaal dibta baday ku soo doorato iyadaa ka mas-uul waxay sameysay kula hadli maayo dibta kula hadli maayo wixii dhacay waa dhaceen afkaaga jug iyo jag iyo jag inaad walaal caruurta in kaartaaga dhacsa caruurtaadu dhasha unax qabil kad ka dhalatay unax ina sharaf ma waxna wala daahiro ragga cadaab ragga ayba ma shanta gabadhan ciis intee ga baxsan oo fanaanada yaa rabaa inaa waxyaabo ugu weydiiyo hay ee fusu ma bacha daahiro wiilka ma la turum soo istuuray way ana tagu kisu waa anigaas waa qaati go angis waa anigaas oo yuwi waa anima baqtooya kama daba hadli karo ishu in aadir waxay shaqaysaa qofku markuu edaab leeyahay uu dadka bila aadanka amaan ka helo bay ishu iyalkaaga uu imaanaysaa ma fahantay maanta hadan qof kasta sudoon qof kasta caayoon qof kasta lacalacoon qof kasta aan maanta dhan dambi ma ahayn wax kale aan ka shaqaynayn ishaydu dasa u shaqaynaysaa ma shaqaynaysaa marka wayay dadka oo qofsaxaya su'aal kale ma ku weydiiya aad iyo aad in aadir waxaa arkay dhowr qof adoo la hadlayo oo u duubayo qofaad tidaahdaa markaad qof baad ka hadlaysa waan shakiy waan yala shakiy qofkaas qofku yaxma ma shiki karo yaad ka wadaa indhaha riya qofka indhaha riyaha le asheeka ma buuxoy indhaha riyaha horta waxaan bixiyey maanta goob ahayd taayiro waxay ahayd baan u malaynaya last year indhaha riya inaadeer ayaad u malayn lahayd adigu aniga waxaa u qaatay nicmo joker inaan kala jeedo indhaha riya serious saas u qaado ya indhaha riya magacaas soo taqanaa indhaha riya miya
war hataa anig waxaan ku niri dhulka dhulkaygi kale waanu soo soconayna nabad ka dhalino oo waxaan ku yiri muqdisho asa ugu dhaxlaan dheereyno mar dhaw adarki doontaadu East Africa baan ku yiri power of isa ba mar dhaw soo socda halka isa raaw isa asi ali fara sado ali sado isa raaw ma shada ali fara sado hay inaadir ma salaamu dhamaantina waan salaamiya daayro inaadir stijiya hay hay inaadir هذا فرح حصل في الديو إنش ده كسيو ري ميت كلا سكان ده بس على هذا إنش دوا إذا قال يعني إنش دوا إسكو في عنا أو إذا قال يعني كسو أبى أربنا هيا ميت كلا أرميت كلا صدق هذا الله إنك فشني وما عشان فدر هالك صدق هي كلها ينعد سوا ما إنك أهم شيء أصلا أجو كتير كمان ده بكون نقضي أصلا إيونين أو أنا جاي أبي هو اللي يجينا جرا أو كمان اللي هذا هو يجينا إيه أربعة أصلا جنين مكياهيلا أهو وسير أح وسير Ethiopia iyo Ahmed Shida laba suba abaal baan u hayaa markasta oo urqabkooda waa ugu badan yahay ee aad farahna xilliga dambe wasu ajjada wax ka jirnay laakiin arintaana u soo iifiyeyin mar dhaw idaacada Umar ee aad farax markii hore wuxuu ahaa afayeenka federaalka baarlamaan Soomaan waxaan ku ogaaday in mise ogaadeen waxa la ilaahay ayaa mar hadii ninkii irsamaa igu soo hanbaliyay weesin waaba dagaal iyo waxay wadaan ba khilaaf iyo calaal xumo hayaan sameen iskiilo ta aqoodasade sayid faad waxa ma sameey karaan abdi maxamed umar baan la soo daayaan hadan wacaya caad faarax abdi maxamed umar waxa la soo daaya tagi day soomaali waxa faarkiniya sax abdi hadu waxa la soomaali uu ka helay sax laakiin oromadii iyo tigareegii iyo amxaaradii Itoobiya iyo afartii dadkii lahayay waa la siidaay waxa uu ninka wiilka Soomaaliga ee geesiga u xiran yahay waa doqonimo waxa arnaba Cabdi Maxamuud Cumar inaad u oolaysaan siidayntiisa Cabdi haddii dibgeystay anagu noo geystay annagaana ama u cafiyna ama ka tartamayno laakiin in maxamed ragii Itoobiyaankii oromadii iyo amxaarkii tigareegii la siidaay aya ku dhintay dacleer ya wiil baa iga maqnaa hadda aan nolol geel weyn haddana ana dhahayo u doodayo u kaxay oo dhahay soo daaya waa wiil Soomaaliyeed oo libaax wiil abdi maamul ku soo baxay wax ma qabay dawladda deegaanka wax ma ka qabtay abdi sifi aan kulis inta koogna markaas Soomaaliya abaal ma lihin markaa abaal dadan laga daayay awal mawlihiin ba Soomaalida ninkii wuxuu qabtay ugu ugu ninkii soo waay ninka saartay ka dhigay dowlad deegaanka Abdul Habu qabrk Abdul Kadiim Shah la mashuun digdiga Abdul Dabi Shah la mashuun wallahi waa loog yahay iyo dadkii waxay noqday qabiil isqabsaday iyo dagaal iyo khilaaf iyo dhif iyo colaad iyo ba ka taagan Soomaali Maxamed Cumar waa laandheere Abdul Xamiid Cumar waa nin dadka taas baa u ruuxa qaado iyo dadku qeybi jiray ee buur ee tag biyaha iyo wadooyinka iyo meelaha
odayaashu way sharfanaayeen, fanaaniintu way sharfanaayeen, dadka wuu ka warqabay, tuulo kasta wuu ka warqabay. Marka cabdi haddii waxaan ogolay dembigaas anaga ama cafayna ama ku qabsanaynay inuu soo daayo, aadan faarax baan kala hadlayaa, almacdeernahay saaxiibnu nahay, farna wada haljirnay, nin rag aan wada xibi jirno oo cabdi ay walaalo ahaayeen, aan waayahan ismaqal, ninka qadar rashiidigiisna waxaa la yiri waqtiga Maraykanka, laakiin qurfigoodii cabdi waa nin ogaadeena, waa nin Maxamed Subeyre, waa nin Raya Cabdilla, waa nin Raya Cali Yuusufa. Waa inaan u istaagnaa soo dayntiisa annagoo naga maqan yahay cabdi, amxaare kama maqna, oromo kama maqna, tigere kama maqna, cafar kama maqna. Cabdi markuu joogay kula guuray, cabdi markuu joogay ogeyda waxay dhacay.